ogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdillaahi urcade oo maalintii shalay too xisbiga mucaaradka wadani sheegay inuu xilkaasi ka xayuubiyey ayuu maanta warbaahinta la hadlay waxaanu arrintaasi si aad uga jawaabay isagoo tilmaamay inaan shirweyne mooyaane lagaga qaadi karin xilkaasi ama uma dambe u sheegaya maadaama arrinkaasi uu yahay arrin aan waafaqsanayn shuruucda dalka shuruucda xisbiga aan meelna ka waafaqsanayn meelna aan ka soo gelin arrintaa uu dhoobdhoobay ee uu sameeyey guddoomiyuhu waa khayra sharci umana hoggaansamayo mana ogoli waxaanu maraynaa waxaanu yeelaynana waxa yeelayana gadaalba ka sheegay lakin waxaan sii sheegayaa inaanu arrinkaasi sidaba sharciga soomaaliland iyo sharciga xisbiga meel aanu ugu lahayn guddoomiye cirra wuxuu igu eedeeyay inaan isku diraayo tagaanida xisbi halkaa waxaan leeyahay guddoomiye beesha ballegubadle iyo cabdiqaadir shirde waxaynu kula heshiinay inaad guddoomiyenimada ku wareejiso marka doorashadu dhacdo taasina isku dir maaha ee waa garsoor degaanka bariga gobolka sanaag waxay xaq u leeyihiin haddii xogayaha guud oo aniga ahi aan xilka balneeyo sabab kasta aan ku banneeye ama aan meel gaadho ama aan fasax qaato ama aan dhinto ama aan xanuunsado ama sabab kasta ha timaadee in lagu wareejiyo xogaye ku-xigeenka jamaal cali xaami oo xaq u leh in la dhaafiyana aanay ahayn haddii cirro guddoomiye haddaad inay yar jeebadda ku soo qaadatay ood adeer u tahay oo aad tiri xilka ku wareejiyo fasax gal ma xaqsoor baad sameynaysa ma somalilan baad dhisaysa ma xisbi baad dhisaysa soo may ahayn xisbigu ha burburo ha lagu kala tago guddoomiye runtii waxa weeye shalay markii aad tartantay waxba iskamaad hagran taas ayaa keenaysa inaan maanta aaminsanahay inaad guuri keeni karin xisbiga inaad guuriga xisbiga u keeni karin tii shalay aan arkay ayaa keeni karta horeba waan u sheegay lixda jeelo xisbiga aan ka qabo ayaan markan arkay inaad xisbigu guulaystay laakiin guuldarrada adigu aad keentay adigu aad si toosa u keentay oo cadaymihii leh adna ogtahay anaan ogahay aanan jeclay inu bulshada gaarsiino inuu u yeedho ummaddii dalkan iyo siyaasiyiinta xisbiga ku jiray ee dalkan badbaadin lahaa maxamed cabdillaahi urcade hadalkiisa wuu sii watay waxaanu eedo kulul soo jeeday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro oo uu sheegay inuu sameeyey khiyaamo qaran isagoo ku tilmaamay inuu ku kacay falal uu ku taageerayo dalka soomaaliya kagana hor imanayo heshiisyada lala galay somalilan arrinta b b world eed uga eedaynayso eedi leedahay marka soo qaato aad leedahay berbera dekadeeda maan bixin xogolayaashuna ma asixin waxaan u arkaa inay tahay dembi qaranka aad ka gelayso waa dembi waa khiyaamo qaran waxaad ku baaskaraysay 86 cod ayaa golaha wakiiladu ku baaskaray qoraalla waad ku bixisay abudabayna laba goor baad la koontay tiraba intaas hubo anigu d b world warbaahintuna waa laga wada dhegaysanayaa ummadduna way wada ogtahay ummaddad sidaa ugu sheegayso warkay sidaa u hayaan aad leedahay maan baaskarayn sideebaad madaxweyne uga doonaysa waa wax la yaable eed weliba u leedahay cod baa keenaya maanta miyaanad ogeyn dadku inay naga caqli badan yihiin oo aan la khiyaamayn karin ummadna hogaamiya waa ninka run ku wada nin been ku wadaa hogaamiye ma noqdo waxaan anigu fadhiyey shirkii gurigaaga ee golaha wakiilada o dhami ay go-aan ku gaadheen in laga hortago ninka habeenkii burburiyee jabiyey sabab kasta ha ahaatee ee aroortii xildhibaanadii oo dhami unanimus ay isku raaceen in loo ogolaado adigoo haaye aniga muu hayno golaha wakiilada maan hayn anigu xogayanimo waxaad iiga codsatay inaan tagana tegi maayo halkaa dhaafi maaye nin waxaa yeelayana mayhi nin ku dhaqmaayana mayhi laga wanaana gaar iskuog waxaana jecelahay wixii walaalkay gaar ii yidhi inaan dibadda keeno laakiin waxaan uga digayaa waanu sognahay inuu somalilan difaaco sida taageerayaasha wadani oo dhammi ay u difaacayaan dibadiiyo gudaba uu ka hadlo doorashooyinka waxyaabahaan ku weynay waxa weeye wuxuu ka hadli kari waayo inuu somalilan yahay isagii taageerayaashiisba